يونيت كي ام سي اس مد إمان نقول أسكو حرنا نو تولكي يا دات كانا غي رجلك ديرا مد أن كدي نو أن هل مل كدول نو أدم تانا غي هل أي نو بتان خدا مثلا منورة عزنتي آه وحيالا دعاء والسعودين هم أنا نجنتالا يو إم سي إيه يال بأول بنك بروجكت هوريستاجين يو إم سي إيه لا إم بي لا تقال إن سمينا مغلينو آه هذا ما جن حنك شيء غيره أنا كمد بان نقولني إم بي جوان لا شقي أنا إم بي جانا محان ربنا أمنا لا شقي سيو تما كبالي أنا بنا إم بي I hope you will welcome that idea. arintii walbanka wax ka sheegay raa maxkamad wixii uu qabteen ka saara anigu waha hadana waraaqda wakaas kootini mashmuu we have withdrawn the case laakiin waxan la leeyahay aniga kulli wala darsan iyo hilibkii iyo baruurtaan isku darsan hal la dhaaf I think we are coming to almost the far end of the issue, and that was the main issue I also wanted to put forward. Ani wa oksona boke Abdulqadir Mahumo. Abdulqadir Mahumo. In public bank lehai mel walbo, lakini advisors. Abdulqadir, me advisor angu ilukua Rashid Garana na Admalik Haisadiq. Lakini isai kwa leadership hawako na mimi whatever decision I am reaching ni decision ambaye inasaidia watu ya Shantahawa in general so please look at your advisors so mimi nitamalizia maneno kwa hayo we are ready to work with the MP we are part and parcel of Lagdera and we want a development we want to leave a legacy ani kura marka untagna dad keda raisan da waq hal shay baan ku dhahay halka shayga uu dhahay maxaa way aabe hay sadiq shan ila watan sano buu aha kansala ka bacdi maxaa soo galay mudir rashid gaarane shan sano buu ku jiray ma jaamaqa way sodon maxaa soo galay bilow oo adeer uu u yahay 15 sano meeqa way meja afartan ballankan qaada maxaa waay afartan ka sana dadka waxay qawalin ay ka tageen waa inaan qabtaa ninkii hor istaagana waa dagaal cad sawa so we are ready to work with the MP so that we leave a legacy these 5 years sawa so.